wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay now waranagu horanu goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninkii arooso adeerkayna leewaaye waradna maxay kula tahay dawlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe federaal ina adeeray adigana qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane oo duceeyay alla leedahay war kala maane waxaan weydiiyey durbaanada doorashada danaysiga waan arkaa ka daayada qaylad iyo digniinaha waan maqlaa haddana lama doonayo xaggee dalka loo wada gabooso hore waxa loo yiri darandooriya abanaasnaasi dabadeed war dimindaabiya raagtiyo dood iyo xasarad iyo iska daba wareeg iyo damac jaah wareeriyo dulmi looma baahnee allow daacadu adeegto ragow do'aysada daraankiina gaba dalka ilaahay nin nabadeeya ducaysana wiilkayow anoo da'yar baan ku dhalay baan maqli jiray dawaayi dawa caafimaaday darmaan qurux lagu mariimaay dareenka naftayda kiciya aan maqli jiray warana waxaan maqli jiray daanbari aadooyaal cirkood doolla ka unkaday beeshoo ah doograac hadday awrtu dabarliyi intay kaaga daataan labadaada aardilo dusha waxaad ka raaratana kolay tahay dameer hayn reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadka kala ogaataa anina waliba dheega jiray dadnaadow qurux badaane deegaanta roobkiyo adadoogna ka udgoon waranna waxaan maqli jiray hadduu deeq ilaah ku siiyo daruuraha hadduu ku geeyo kibirka waa lagu dumaahe ducaa la yaboohsadaa anina waliba dheega jiray docaysta walaalayaal araan anin waxaan maqli jiri darbika boodoy doondheer daluugan kaadaymo aryaadhaha idinkoon war ku daalin anna intaas waxaan ku dari lahay dadku inay dagaalamaan istoorashowga daawaroon dadku inay dagaalamaan istoorashowga daawaroon haye war cabdillow in la isdoortaa waa dawe dadkeenna allaha fahamsiiyo intii damac siyaasadeed laheedna garoway isugu tagtaa la yidhi heritage ayaana dadka shiraynaysaa la yidhi waftiga dawladoo mahdi guuleed hogaaminayaana waxay yidhaahdeenaa la yidhi shirka haddii wixii la doono laga sheegi doono oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradku aysan eedda doorashada la gambanayn ka qaybgeli mayno eebshisheeg eebduduwa kurama areena fulaxintii ma moogaa la yidhi weer mahdi wareeggii koowaad ulhaa waa lagu kala baxayaa miyaa haddana shaki ka galay araada madaxdeena inay taliyaan waa jecel yihiin laakiin dhaliishaay nacsan yihiin aryaadhaha nin xil qaada eed qaadaa la yidhiye madaxdu in la xagxagtaxay ku diideen warwarisiin lahaa dimuquraatiyada hoojiyaan baa lahaayeena see dhaliilka diidayaan madeeyow hadday dhaheen dimuquraatiyadaan hoojihayna in dimuquraatiyadu hoogtayaan mara kaaga ahay war dimuquraatiyaddii hadday hoojiyeen hanti wadaagga ma la xirteen adar hanti wadaag uma baahnin dimuquraatiyadna afweerkiya nooga filan waar qof baa aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan daree dimuquraadiyaddaannu xoojinaynaa bay dhaheen waradhaaya meel kalaad nala aadeena garow waan joognay musharaxiinta goobta joogta ee xasan shiikh iyo cabdikariin guuleed iyo kayrra ka mid yihiinina waxay yidhaahdeenaa la yidhi wixii jira ma qari karno wardani laftigiisoo gogasha dhigay in wax la qariyo diyaaru ma aha war walwalba ha sheego may axmed madoowe erdoone waanan qarii doongne jabhadda gobolka geda oo haysata halha oo faarujiyoy waar horta lafta garayn garowe ma tegay mise wuu ka xishooday war aaner walmooshiidii mahata kora mayleeray aw libe kobaylikiin tolaysa guruntikiinka durna usuni libeegii ma eray li'in tolona alxamdulilah li'inka tolnan ilaahee mahadle wa eri warana waxaad sheegaysa garan maaye urjiifooyadii ku gowracan baa la yidhi lafta garanna mahdi guuleed baa matalaya arooda madaxweynihii hirshabeelle cali guudlaabe isaga jawhar dhinacna uga bixi maayo miya
war ma nin beledweyne laga hor taagan yahaa garoowa gaara war madaxweynihii galmudug qoorqoor shirka garow joogaha la yidhi dhexdhexaadna waa yahaa la yidhi dhinacuu culus yahana goordha waa la ogaa doonaa war waliba dheegi jiray goriyo no arti iyaartoo faylaato lugtoo inka jarta how humaaton lutu nafti oo kale bahe war mar hadduu dhexdhexaad qoorqoor ka yahay shirka kubadda ma isagaa baasqaybiye ka ah war madaxweyne qoorqoor waxaan kula talin lahaa dhexdhexaad socon maaye labada dhinac raac ma degena warkaagu baldacuun isugu bay wixii kuugu daran sheeg halaga daweeye war shirka garoowe inta labada oday ka maqan yihiin inaan wax weynu ka soo baxay inuu dhutinayay u muuqataa war shirka garoowe haddii go'aannada ka soo baxay beesha caalamku ku qanacdo labada oday inay aqbalaan waa ku qasban yihiin lagana baryi maa war beesha caalamka waa kii roob la yidhi waa nugu qancday sidaan wax u wadnee cid walba siday wax u waddo iyadu miyay ku qancaysaa war horta shirka garoowe somalilan ma lagu casuumay aryadaha aniguna shirka iyo shawrka iyo sheekadan la sheegsheegaa waxaan ku dari lahay how shiraan dhammaaniinoo shida badnaayaa shawryaa sheexla'aan shiraan dhammaaniinoo shida badnaayaa shawryaa sheexla'aan haye cabdilla waxaa kaloo la yidhi shir baa loo fadhiistaa feermadiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa in dhibaato nagu filaney faraqaan ku haynaa weli faalki caashaqu miiskaaso fadhi xun yahaye miyaynala mare warnimiyo anin walisiin lahaa shan walhaad shakaru waleeri shini shiidgali shakaru shaarow shandhali shakaru sharaaru urowi shakaru irbisowlika dhiidini shakaru may intaas ka shakar badana kasaasana lankigeras shagadilin dhiibidi shinki madili deeri usuwashib isku ee weliba shaaxasku dheelow alla ilaah madeeyow shakar hadduu gabaygaan tiriye inuu gabyaayahayan kaaga marag furay shuda'aan galay shabtoy shalii iyo maanta waleeshido haya shooba iisha shable iilacaya wargooyooba waxaan maqli jiray shabshablow shiinkii qur-aanka ninkii sheegaa ma shallaayo alla ilaah aniguna waxaan maqli jira shiikh lugeeyow shilinkaygii kugu shaay aakhira waaye war aniin abdulo weliba dheegi jiray shimbirtii nabadee shalayta duushay shuuta u soo deg warmadeeyow aniguba waxaan maqli jiray shimbir malabtu meel aar fadhiyo shuuqda kama dayso aroor ani waxaan maqli jiray shini malabkaad la shubahaayo shib ma dhehayso warwar ma haysiina guddidii dawladdu magacowday ee muranku ka taagnaa jadwalkii diiwaangelintoy soo saareen maantuu ku ekaa haddana waxay dhaheen 7 maalin baan ku darnay laakiin waxa yaab lahaa ay warka sii raaciyeen madaxweyne qoorqoor inuu ka codsado in dib loo dhigo waxayna ku sababeeyeen inuu madaxweyne qoorqoor dhexdhexaadinayo dawladda iyo dhinacyada ka soo horjeeda war doorashadii la yidhi nabad iyo nolol ayadaa isku dooranaysa miyaa qoorqoor waxay yidhaan hadda war maxay ugu xayiraan weydayso nabadoonka nabad iyo nolol maaha war ma haysaane qoorqoor dhinaca uu la safto ayaa miisaanka siyaasadeed u badanaya aryadhaha qoorqoor culeys badana ma jawaano ciid lagu beegaa mase jookara u naqday waradhaa war ma haysaane sidii horeyba loo sheegay goodax barre inuu dhagax tuur bilaabi doono dhagaxdiiyo farqaha ku soo shubtaa la yidhi wuxuuna yidhi gobolka hiiraan bulshada ku nool cabburina lagu hayaa waxaana loo garba duubayaa waxaysan ku qanacsanayn dawladda dhexaana mas-uul ka ahuu yidhi cali guudlaa waana xoog lagu geyn rabaahuu yidhi hadda dhagaxdii 4 birjahlo u tuuraa la yidhi war yuusuf dabageed iyo jenaraal mukhtaar goodax dhagxaanta ma la helay warwar ma haysaane soomaalidu waxay fidno waddaba hadda waxaa ka soo baxay mashruuc la yidhaahdo kufsiyo gawrac caabud waa gabadh baa lagu kufsadoo la gawracay baa la yidhi dooramanaynan jaamacad dhiganaysay ayaa la kufsaday laguna tawriyeeyey baa la yidhi oo dhaawac culus la gaadhsiiyey arrintaa darteedna magaalada burco maanta mudaharaad weyn baa ka dhacay falalka noocaasoo kufsi dilkaayna waxay hore uga soo dhaceen gaalkacyo boosaaso garoowe caabudwaaq burco beled xaawo luuq muqdisho afgooye
weeye hargeysa iyo meelo kale. war ragga dumarka dilka iyo kufsiga isugu daraya miyaan hooye dhalin? war caabud waa ninka gabadha inuu kufsaday oo dilay lagu eedeeyey waxaa la yidhi hooyadiiba hore u soo dilay markii la qabanayeyna adeerkiibu 5 tooriyood ku dhuftaa la yidhi. aryaaga boosow ma nin habartii dilaya adeerkii u daahaxaa kugu dhacay? war maahmaah waliba jarjartay nin hooyadii ka guurayso dohdii uma nagaado. war adinkoon isdaalin waxaa la yidhi ma fayooba wiilkii gabdhaha faraxumeeya. aryaa faraxumayn looguma simina dilaa loogu daraa la yidhi. war maysiina mashruuca masiibooyinka naxdinta leh waa ballaaran yahay. gaari xalay ka baxay magaalada Kismaayo oo u socday Dhobley oo shacab masaakiin ay saaraayeen oo gabar umulay cunugeedii ka mid ahaayeen miina lala kaciyay dhammaantoodna waa dhinteen. degmada Kaaran ee gobolka Banaadirna qarax miina kala oo ka dhacay qofna waa ku dhintay leeyahay qof kalena waa ku dhaawacmay. weeydu qarax kale oo ka dhacayna dad badan wax ku noqday. waqooyiga gaalkacyana qarax kale oo dad ku dhintaa maanta ka dhacay. marka ma koobi karnaa maanta kaliya intaas oo masiibaha dalka ka dhacday. war markastoo mashquul siyaasadeed yimaado masiibaduna qaraxyaday dadka ku mashquuliyaan oo ku laayaan. war kufsiga iyo dilka hablaha loo geysanayo ma mashquulka siyaasaddu asna ka mid yahay? war ma haysiina warkii hore oo dhan war soo dhaaf. hadduu warkaasi run noqdana qaraxyada in laga nastaa la rajaynayaa. war ma dawlad xoog badan oo qaraxyada wax ka qabanaysa dalka ka dhalanaysa la yidhi. war ma afwaarkiya ciidamo xoog badan noo soo diraya. Abiy Ahmed ma diyaarada nagu caawinayeen. war ma Soomaalida cadawgeedii garato tawfiiqda alla waafajiyay. aryaadaha ma siyaasadii lagu murmi jiraa laga heshiiyaa la yidhi. waraadahay waa la darjiiri jirteen war adnaan hubsane. Taliban iyo dawladda Afghanistan ayaa Mareykan dhexdhexaadinaya ma maqli jirteen? qadar la isugu keenay ma maqli jirteen? yaahu aryaa qadar iyo Taliban iyo Afghanistan iyo Mareykan ununka xaal noogu jira. war maanta anagayna joogtaa iga sug warka. wasiirka gaashaandhigga Mareykanku wuxuu yidhi al-shabaab iyo dawladda Soomaaliya waa wada hadal siinayna dhexdhexaadintuna qadar ka dhacaysa. wartalow shirka qadar dawladda ayaa ku matali doona. aryaadaha ma la tagayo haday baqadar tahay cidda ka qayb galaysa waa iska muuqataa hana daalina. carsheega garabka al-shabaab waxa uu qayb galaa wada hadalkaas. adiga carsheeg war macallin ilka case hadduu joogi lahaa uu uga qayb gali lahaa. war baarlamaankii dhacay miisaaniyaddii dawladda 2021 way ansixiyeen baa la yidhi. waxba ku daalin dawladda ka daba dhacayse. war baarlamaanka sharci ahayn si wax u sharciyeeyay. cunto dhacday maqli jireen ma baarlamaan dhacaya. aryaadaha ayaa lagala roorayo horta miisaaniyadda la ansixiyay. Soomaalida banooniga xataa waa ku dagaalamayna la yiraahdo ma ilbixaysamaya. war galmudug miyaa toorey lagu arkay. war taageerayaashii koonfur galbeeda ma la arayay shiituuro madiyor balaaween. reer Banaadir hayoon hoob shiid bal ka balaawiyoon ka darsameena safayle wala shiidoyeen. wasiirkii warfaafinta koonfur galbeedna safayleen dawahi tan hoolin ku jawaabnaba ma aray bad dab banooni ma dheelanoori hamarna ma surmaanoori wasiirka. waaba yaabe koonfur galbeed weligeed ma laga badinin miya. wasiirna jah wali baarayeen حاني كلا لك بدي بمشيدو يناري لكن كوفر قلب وريلين شيدوي ميلون ولا كجرا ولا كجرا شواري ورور ميسين معمول قبل waxay sheegeen aro Ahmed Madoobe noom ima karmay dhahen doorasho qabsadaan areena waxay dhahen waxaan qabanay lacag doorashada Soomaaliya lagu wada qrabay oo Kenya ka timid oo mucaaradka loo waday marka waxaan la yaabanahay dollar mucaaradka u socda maxaa balad xawa soo mariyay yaa aro barort orgi ka weyn warlan beesa haliya sheegan lahaa iyo badaf siifadahay aro maanta shoota saddex shabaab shaarba uu joogsada la yiri war shaarba uga joogsana xabsi la ku xukumay aro ma islaam asku bitlaab yihiin waqtiyo murayna qawaanu majuuj oo kale majuuj qorshaar ku dhufo qorshaar war nabad galiya Allah idin nabad gashay warku dooran mayna la dahna qasbin war dalku doorashada waa lama huraane arada qardo waa la yeeko